kulankan oo ay joogeen qaybaha kala duwan ee bulshada degmooyinka Gurcaal iyo Dhuusamareeb gaar ahaan waxgaradka oo ka dhacay xarunta NGO ah fadhiga madaxda Ahlus Sunnah wal Jamaa ayay ujeedadiisu ahayd ka soo qaybgelinta casuumadda u dhawaan bulshada deegaanka u fidiyay madaxweynaha galmudug garabka Ahlus Sunnah wal Jamaa Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo isaguba madaxa joogay kulankan oo ay ka hadleen xubno magac leh oo goobta joogay ayay kaga warameen xalka galmudug u baahan yahay maadaama uu jiro jawi siyaasadeed oo isdiidan muhiimna ay tahay in dib loogu laabto qaladaadkii dhacay si looga baaqsado in xaalku sidan ka sii adkaado waa kuwan qaar ka mid ah bulshada madasha ka hadashay waxaan go'aansanay inaan halkan maanta ku aydno madaxdaas uu hoggaaminayo madaxweyne Sheikh Shaakir koow qodobkeena labaad waxaan halkan kula hadlaynaa Ahmed Abdi Kaariye Abdi Guuleed oo aad u taqaanaan qorqor waxaan leenahay adeer waxa tahay wiil reer galmuduga adeer waxa tahay wiil sharaf leh adeer waxa tahay wiil aan wixii hadda ka hor dhacay oo qalqal ahaa asagu mas'uuliyadeeda lahayn adeer waxa tahay wiil aan cudur daareyno oo dawladda dhexe ay daaqada galmudug ka soo geliday ee asagu aan ka soo gelin adeer waa ku qaadan lahayn hadii albaabka laga soo geliyo adeer laakiin nasiib darro daaqada laga soo galiyay madaxweynaha naga Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxaan leenahay sidii horeba aad u ahayd oo madaxweyne noogu ahayd asxaanka sameeyneysay baaqad ummada u jeedinaysay nabadii aad sugeysay sidii aad ummada u daadihinaysay maad baa lagaaga hayaa inaad sidii oo kale galmudug u aasto oo aad haddana baalkii dhig jiray dib u heshiisin ugu sameeydo oo inay madax sii doorato ugu sameeydo ayaga dhasaasan kugu la dardaarmayna baaq aan u soo jeedinahayo dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo hadal aan u soo jeedinahayo qorqor baaq baan dawladda federaalka Soomaaliya u soo jeedinaya dawladda federaalka ee Soomaaliya deegaankaanu waa deegaan aan waligii iskumaysa aqbalin deegaankaani waa deegaankii ugu horeeyay ee gumaysi diida deegaankaanu waa deegaankii SWA laga bilaabay deegaankaanu waa deegaankii lixdankii ilaa yoomahaada aan aqbalaynin in marna la gumaysto walaalayaal maadaama aad mas'uuliyiinta dalka tihiin ha ku gudminina dadkan inaad ka dhigataan dadaad heeriyada saarataan idinkama aqbalayaan inaad heeriyada saarataan ha ku gudbinana dhigalaan waxaan ka malaysanay weeye shacabkaani dhib ayuu ka soo daalay uma baahna dhib uma baahna xabad uma baahna wuxuu u baahan yahay horumar wuxuu u baahan yahay nabad wuxuu u baahan yahay dawladda dhexe uga baahan yahay inay ixtiraamto wax badan ayaa wadankan xabad u haysatay ilaa 30 sano waxaan ka codsanaynaa dawladda dhexe ee Soomaaliya inay fiirido galmudug maanta waxa ay u baahan tahay inay suqto oo ogaato oo xaqiijiso sidaas ayaan uga baahanahay Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo dhawaan ah Ahlus Sunnah u dooratay inuu noqdo madaxweynaha galmudug ayaa madasha kula hadlay bulshada ka soo qayb gashay kulankan waxaana uu ku dheeraaday qorshihiisa siyaasadeed oo uu sheegay in aysan marnaba u noqon doonin xal in galmudug laga rido xabad waxaana uu fariin u jeediyay cid kasta oo ka tarjumi karta dareenka iyo rabitaanka shacabka u baahan xasiloonida iyo horumarka galmudug sida uu hadalka u dhigay dibkii shabaab ay idin la damceen ee Ilaahay idinka guuleeyay dib ka badan ma arkaysaan Ilaahay idinki imtixaankoodina waa ka soo gudubteen qoladii idin la damacday imtixaan kalena Ilaahay way idinka guuleynayaa waxaan leenahay waxaan leenahay walaalayaal mudanayaal iyo marwooyin wixii aan u soo dhaweynay galmudug alxamdulillaahi rabbil caalami waxay ahaayeen in galmudug mida la helo lagu wada dheefsado laakiin arrinka waxaa kala dhantaalay dawladda federaalka Soomaaliya oo ujeedooyin gurcan ka leh ayaa kala geeyday galmudug geeda ku kala xirtay meelo u kala geeyday si ay danteedii u gaarto
waxaan rajaynaynaa biidin illaahi alkariim galmudug danteeda guud inay wada gaarto maahane inaad dan khaas ahadna uuse ka gaarin taasaan rajaynaynaa biidin illaah kulankan oo maalmahanba hore loo qorsheynayay ayaa isku day hor istaaga kala kulmay laamaha amniga iyadoo tiro dadweyne ah oo halkan ku soo socday laamaha amniga ay isku hortaageen jidka isku xira Gurcaal iyo Dhuusamareeb maadaama safarkooda ay kaga soo ambanbaxeen degmooyinka Mataban iyo Gurcaal waxaana taasi ay keentay in saacada kadib ay lug ku soo maraan 5-60 kilometir kuwaasi oo waqti dambe soo gaaray magaalada Dhuusamareeb xaalka siyaasadeed ee galmudug ayaa haatan u muuqda mid mar kale fooda daraya isfaham waa siyaasadeed oo ag kii galmudug soo maray 4 sano ee ilaatay Cabdullaahi Warsamroob Soomaali News TV Dhuusamareeb